iskuulka Gateway oo kamid ah iskuulada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soona waxaa lagu qabtay munaasabada loo xirayay ardayda iyagu wax ka barata iskuulkaasi. Faahfaahintaasina waxaa Laascaanood nooga soo diray wariyeena Cabdikariin munaasabadan iskuulka Gateway uu qabtay ardayda kala duwan ee dugsiga hoose dhexe ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin waxgarad aqoonyahanno iyadoo halkaasina macallimiinta iyo waalidkuba ay si weyn uga hadleen qiimaha iskuulku leeyahay waxaana shahaadooyin kala duwan halkaasi lagu siiyey ardaydii kaalmaha koowaad ka galay fasallada ugu sarreeya iskuulkaasi iyo fasalka sideedaad ee haatan ka baxaya sidoo kale maamulka iyo macallimiinta maamulaha iyo maamula ku-xigeenka ayaa waxaa lagu doonsiiyey shahaado sharaf ay ugu talagaleen ardayda maamulka iskuulka Gateway ayaa waxay sheegeen in sanadkan cusub ay furi doonaan iskuul sare oo iskuulka loogu magacdaray iskuulka sare ee Gateway. Aasaaskiisa Gateway taariikh uu leeyahay waxaa la aasaasay 2003 ilaa 2004. Ee iskuulka waxaa ka baxay ilaa 10 dafcadood oo ka qalinjabiyay dugsiga hoose dhexe. Iskuulka waxyaabaha u qabsomay waxyaabo badan baa u qabsomay wax badanna uma qabsomin oo ka dhiman yahay wali. Tirada iskuulka dhigata sad ogtiin iskuulku wuxuu leeyahay 2 qaybood oo ah qaybta ku taala ee jaamacadda Nugaal ka soo horjeeda iyo qaybta ku taala Royal ee hadda inuu noo dhow ee markaas Khadiija u dhow labada qaybood ayuu iskuulku leeyahay. Iskuulku waa isku manhaj, isku macallimiin, isku nidaam, isku maamul. Tirada guud ee ardayda dhigata waxay ku dhowdahay ilaa iyo ardada waxay ku dhowdahay ilaa 700 oo arday ay ku dhowdahay ardadaasi. Waxyaabaha u qorsheysan iskuulka way badan yihiin. Hase ahaatee insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah sanadkan biidhnillaahi tacaala hadduu Alla yidhaahdo in iskuulka loo furo qayb secondary ah. Munaasabadan ayaa ardaydu waxay soo bandhigeen cashar halkaasii lagu baray qaarkoodna dadweynihii si weyn u soo jiitay iyadoo iskuulka Gateway uu ka mid yahay iskuulada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. بعد ذلك انا طالبه من طلاب كتوي اسمي اسيا اود ان اعرض عليكم موضوع يتعلق بالاسلام الاسلام دين امن وسلام وهي الدين الوحيدة التي تكون مفتاح السعادة لكل شخص يعيش في هذه الكون ونجاته في الدنيا والآخرة. الإسلام يجعل المؤمن مستريحا في حياته مستقيما في طريقه يؤمن بالله ورسوله ما رأي بها ويا دنيا دنعوي حنيني قرية هي الصومالية صباح ديبان ساكاعة سارة ديدان أغا سبحان الله بعدها مركز وجر abayaashii way maqayn malaad shan afar aba jooga waxay ku maqayn ilaah ma yaqaan laakiin si hooyooyinku korista rabbaynta waxay ka qaabteen waqtiga xaadirka Soomaaliya marka la joogo door weyn my full name is Rawal Hussein Fahad I would like to talk topic about education education is a paragraph meter which you can be but it's important education is gather fact and information design or impact knowledge and develop skills. So education has many advantages. For example, if the best know well about education, really has women to develop themselves. شروطها لغا ربا عرضايدا اما واجبات كساران ايه كساران اسكول كودا
أرضي الاسكول كيني هو جان سمان رول كويا لا هذا رول على جاي هذا رول تحسيني هاي ويني هو جان سمان مرق كوبات شنو كلو حلقة ربعين أي برتان وأي أقبلان وحكي سو الاسكول كلو كل جاي وقام تعليم سرع كرشي أقام تعال معلمين قراديو مسكحكونا وضلتها قام تعقو صغراء وهي سنة تقاسرين كلم بيك فاسين مامنكي قدوكا سلقيك سنعال وعدوكا على ساكين وقدود واحدتاي أو تلقو قويين إلا يجيب كبدات شاك كرشي أقام بلك بالواقع كوكا حسر ونوا عندك يقو مدعها قتلتا عاي إتعال لقاقونا قلبت مع الروو أدكا روخم وأنا أقول لك أنا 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 أنا وراح نوتها راينا سنة نوبر العين سنة بشرة اللعبة أقوله سنة فن رئيسي خلاص بعيو بذكرين رول سومالي شانل مقالة الله سبحانه